شن عيال دلي شن عيال دلي عفر قبيال واي دمتي حال نتعوى واي هايدن حالس واي دبر أو دماشي ده إيه نو وار دمتي أبهين تعبان واي هايدن تعبان واي إبراهيم سيدو مصطفى وحكت إنتي إلا أفر عرورة أبيس ودعوى هايدس ودعوى sidoo kale xaaskiisi dhaawac ayaa soo gaaray dhibaatadan ayaa waxay ku soo gaartay tuulada Balow oo hoos tagta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelaha Hoose waxa la tilmaamay in laba hoobiye ay ku dhaceen laba xaafadood oo ka tirsan tuulada lagu magacaabo Balow tirada guud dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyay ayaa waxay gaarayaan ilaa 13 ruux kuwaasi oo la dhigay isbitaalka Somali Sudanese laba kamid ah ayaa ku geeriyootay halkan waxaa la tilmaamay in tiro hoobiyaal ay ku dhaceen xaafado ka mid ah tuulada Balow koor waxa dhacay dagaal dhexmaray ciidamada dawladda iyo sidoo kale Al-Shabaab qaar ka mid ah dadka dhibanayaasha ee halkan aan kula kulanay oo uu ka mid yahay wiilkan dhalinyarada oo beerileeda ah oo ay ka dhinteen xubno ka mid ah qoyskiisa halka kuwa kale ay ka dhaawacay yihiin ayaa inooga sheekeyay wixii dhacay shan ayaala dhali shan ayaalan dhali afar قبيال واي دمتي حالنا دعوى واي هايدن حالس واي دبر أو دماشي ده إيه نو وار دمتي أبهين تعبان واي هايدن تعبان واي إسلام تين ساس إيه دن تعبان واي لبكاس نو هاكو ده تورو إلي بالون فوري أو لوسا توري هوبي أو بريري أو لوسا توري عن دمي marka dawladda Soomaaliya waxa ku codsanaa nin beerley ah oo masaakiin ah aan iska yahay nin wax haastana ma ahi beeran iska falaad jiray kun shilin baas aan ma haasto intaas oo run waa iga baabaaday marka waxaan ku codsanaa in oo gurmad degdeg ah oo aan oo leeg soo taago ana beeraha aan joogay mobile aan leeg soo diri aan leeg soo waayay guriga gurigeeda waxba ma yaalo awr waa leh haaskaad iyo ilmahaadi aabahaadi hooyadaada iyo dumaashidaada waxba ma fiya walde markii haafadii aan tagana waa sax waay saddex markaas oo goobyaal ahayd laba markii la soo qaaday inta la keenana laban inta ka dhintay shantii oo saasa goobyaal kana wadaan halna dhaawac waay naagta aniga aan qabana eedana dhaawac halis ah waay aabahay saas hooyaday idin saas hal guri la joogeen ha dad badan waay iyagana qiyaas ada meel meel toban labada markii isku dar toban iyo koow waay aruur aruurteyga shan waay afar waa dhibatay halna hadda dhaawac waay oo deedooda ada sideed iyo toddoba iyo lix iyo shan iyo saas waay haa wallaahi dhibaato ilaahay ha geeska timaato waa ilaahay dib ilaahay xaqiiqsi imaad waa laakin dawladda Soomaaliya waxa ku codsanaa amarkan waa dhaay marka dawladda Soomaaliya waxaan ku codsanaa nin beerley isku aho oo masaakiin ah wax baan haasinin oo hungurigiis naftirsata oo hoogis isku aho oo beeraha ka shaqaysan jiray oo waxaan ku codsanaa in taaqoleen oo degdeg ah in laga soo gaarsiiyo hoobiyaha ayaa ku soo tuuray kashay ee dadkan bari joog ah ee kanu soo garaayeen بسم الله مغاي حامود بعد محمد علي اره مرك دبك مغال كدي وي واه بولو بلو واه مرك ميلا مدفع اني حبسدي اني ايال كاي ميلا شان او دمتي شان داوا واد مزي اسبيتال كان سومال سودان كان كجرنا مرك حالك ساس واي شان دمتي شان داوا واي ارنتان ساس واي dad kale soo nolabo labo labo madfa ahaayeen mid kale no guru kale ka dhay ina iyal kale waana ina shan ili wali ayin buu ina ka dhay ina iyon wali lugo fa jaba wali lugo fa gohi wa iyon iyon ki jiraan ina hospital ka jiraan ana ma aragna on horta ku dad ka dhay on e kaas ku wasno dab buuyeen in dhahay may ka aragay iyalka kiigay oo gubar an dhali kul il heerka isli roogno may ka aragay saddex goobyaal ee oo meel yaalan iyo aragay in gubar al kalam dhali wiin oo guru la in ida in roogti iyo madfaag naftashay ka habsaday markii inta la sheenay dhimatay in
أدرس أفرك هايم شم شم تاسك دمتين أفر أورك لابو قبر إيه لابو ويل إيه قبر تاس أو وين أو إدلهيت أنا سات المدى مركا عالك ساس واي ماي أوتس داي أون داد بارلي إسك هايني أوسك تاك دارم ضعيف إيه مركا ماي أوتس داي إني معنا هاتال ورعاد نيني سمايو إسبتال كي بسك بي كورن أكتس إيف إيه بسك بي كورن مركا والنين قرو والنين معنا ها gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeelaha hoose Yuusuf Cali Uusmaan oo aan kula kulanay isbitaalka dhaawacyadan la soo gaarsiiyay ee Somali Sudanese ayaa waxa uu sheegay in hoobiyal ay soo tuureen al shabaab ay ku dhaceen xaafado ku yaala tuulada Balow kuwaas oo uu tilmaamay in ay geysteen qasaaraha soo gaaray dadka shacabka waxana uu tilmaamay in hoobiyashaas ay soo dhicin ka hor uu dhacay dagaal dhex maray ciidamada dawladda iyo sidoo kale al shabaab sida uu hadalka u dhigay waxaa joogna isbitaalka Soomaali Suudaanees ee la keenay dhaawacyada ilaa 13 qofood oo soo dhaawacmay xaafada Balow ee deegaanka Biriir ee degmada Awdheegle run ahaantii markii la keenay dadkan laba kamid ahaa halkan ku dhintay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha u naxariisto mid kamid ahna laba kamid ahna waxay ku jiraan ICU runtii xaaladooda lala tacaalay intii kale waxay iska hayeen dhaawac fudud halka gabar kamid ah gabdhaha yar yar la keenayna lugta laga jaray dhaawac dartiisa run ahaantii maamulka gobolka aad ugu xun yahay iyo kan deegaankaba waxay maanta meeshaas ka dhacay waxana waxay ahaayeen dadkii qaar saxaafadda qaar waxay u dhigeen in diyaarad ay soo duqeysay marka diyaarad ma duqeyn dadkan madfac ay soo tuureen ama hoobi ay soo tuureen nimanka shabaab dadkan ku dhacay dadkan waxay deganaayeen xaafadda Balow oo u dhow xerada dowladda ay degan tahay marka waxa la soo tuuray shabaab ay soo tuurtaa dadkan dhaawac ku noqday dhamaantoodna halkaan la keenay intii hadda dhaabacoodu uu ahaa dhaabac sahlanna waa la dabiibay saad soo aragteen oo aad soo booqateen intii kalena insha allahu tacaala halkaana lagu baahnaanin doona haddii ilaahay idmo annaga ka maamul gobolka ah halmarkaa imaanana dadkii aan aragnay waxay ahaayeen dad noo sheekeeya oo maxaa la dhihi jiray xaaladoodina ay degan tahay insha allah maamulka gobolka iyo kan deegaanka intaba waan la joogaynaa dadkan waxa allah waxay u baahan yihiin waa kula tacaalaynaa insha allahu tacaala وأنا وحالينا هاي سمر إيمان الله كسيو أنتي وحكم مغطي أنتي كل مغطي أنت دعوة عن طريق الله سبحانه وتعالى ها عافيو وعاف ما تام هسيو بعد الصحافة دوكرة بعد الصحافة وحنا أركني دد سوشيال ميديا كوفا في إن ديارة إدغيس دد كان ديارة ما دغين هوي لصوت ورانا كل دعاء حافة دويد مركز ساس ترتيب ترى دد دد كان وحكم مغطي عشان واسد هاي توان قفر لبا كم ده هادي متي لبا أي سيو ده كجرتا mid ugu daran waa gabadha hadda soo aragteen ee lugta laga jiray maahana intii kale way fiican yihiin waana dadka hadda soo aragteen warbixintii idiisoo sii Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideeyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada